munaasabadan oo ahayd mid hannaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay habeenimadii xalay ahayd hooya mini market ee degmadana sheekha waxaana munaasabadani ujeedkeedu daaranaa mid lagu abaalmarinayay gabdhaha ururka dhallinyarada ee sesa organization oo ah urur ka shaqeeya dhanka arrimaha bulshada waxaana munaasabadaasi lagu abaalmarinayay gabdhaha ururka dhallinyarada ee sesa organization soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ururka dhallinyaradaasi maxamed jaamac caabi waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyo xogayaha fulinta dowladda hoose mudane cabdirasaaq cabdulaahi guuleed iyo sidoo kale xubnaha ururka dhallinyarada ee sesa waxaana madashaasi sidoo kale ka hadlay oo ka mahad celiyey munaasabadaasi lagu abaalmarinayay gabdhaha ururka dhallinyarada ee sesa organization qaar ka mid a xubnihii lagu abaalmariyey madashaasi iyadoo ugu horreyna uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee sesa organization maxamed jaamac caabi iyadoo hadalladan ay uga dambeeyeen gabdhaha ururka dhallinyarada ee sesa oo iyaguna ka mahad celiyey munaasabadaasi lagu abaalmarinayey ee uu soo qabanqaabiyey maxamed jaamac caabi gaar ahaan hablaha oo caawa waxa weeyaan xafladii maamuuskooda aan u joogno kiisa kolley intii uu jiray hala keliya atee waxa weya uu ka dhaqaaqayay waxaad hablaha habluhu runtii meel kasta iyo goob kasta waxa weya lafdhabar bay u yihiin shaqada ururkana sida ay meel walba lafdhabarta ugu yihiin bay shaqada ururkana waxa weyaan habluhu ay u yihiin lafdhabar u yihiin ururkuna waxa weya hala keliya atee uu ka dhaqaaqo haddee shaqo noqoto haddee contribution noqoto iyo haddee dhan walba noqoto waxa weeyaan hablaha ayaa mudnaanta koowaad waxa weya lahaa taa darteed baan u kaliftay inaan caawa madashan maamuuska ah waxa weeyaan u samayno hablaha intan iyo inka badan baad mudantihiin in ladan sharfo oo lad maamuuso intana waa intii ugu yarayd keliyaatan waxaa suntalo maxaa awooddaada aad samayn kartaa hablaha waxa weya hadh iyo habeen kanaysan waaya hawsha ururka aad waxa weyaan aad ku abaal marin kartaa markaas waxa weeyaan intaa ugu yar weeyaan insha allah waa naga guddoomanaysaan mar kastana waxa weeyaan waxaad leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantiin waa mahadsantiin in yar daan kaera hadlo ururka iyo geedi socodkiisa iyo halka uu maanta taagan yahay runtii waxaanu jirnaa iminka muddo laba sano aan gaadhin sanad iyo adigu lix bilood sanad iyo saddan iyo afar bilood meelaha runtii waxaan aaminsanahay intaa aynu jirnay inaynu hawlo badan ku tallaabsanay oo aan dhiggeenu gaadhin oo yacni aynu halkii aynu yacni baradhaafinay wixii urur yar oo mtadawac ah horta ilaahay baa mahad oo dhamma u sugnaatay isugu keen keenay madashan sharafta iyo quruxda badan leh maxaaladay ururkiisiisa xubnihiisa isugu yimaadeen oo gaar ahaan lagu maamuusayay hablaha aan ka mid ahay anigu aad baan ugu faraxsanahay ina caawna maamuusaan inamadeedii dadan qalbiyadooda ku weynahay baan weeyaan inamadeedu gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxamed jaamac caabi oo marnaba aanan madashan inay qabsoonto iyo maxaa dhahday iyo hawshan in halkaa gaadho aanay dhici lahayn hadaanu isagu garab taagnayn uu hormuud noo ahayn oo maxaa dhahday meelaha fogfog gaadhsiin ururka ilaahay ka sisaasiiyo meel fogna ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisaba allaha gaadhsiiyo dee waxba yaynaan farxad baanaan waxaan ku hadhadla baanaan garanayne aad waan u faraxsannahay kaliya laabaan idinku salaamayno idinkaga qaaday maamuuska iyo sharafta iyo maqaamkan waxaan aada ugu mahad celinayaa caawa oo aan ka mid ahay hablaha siisa oo aan muxuu ahaa maamuuskaa laloo sameeyey waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha ururka siisa waad mahadsan tahay guddoomiyaad waad mahadsan tahay sida hablaha ugu garatay inay maamuuska intaa leeg ay leeyihiin kolley anu waxaan ka mid ahay xubnaha ururka la shaqeeya laakiinse meel dheer haddana ka jira maalmaha munaasibada u yimaada waan ku faraxsanahay caawa inaan munaasibadan joogo waxaan kaloo ku faraxsanahay qodobada uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu caawa inoo soo kordhay sida sharciyinta ururka iyo howlaha badan ee iminka inoo soo socda run ahaantii aad baan ugu faraxsan in ururka ku tallaabsado marba marka kasii dambaysa hawl kasii culus aw sii qabto ururku runtii wuxuu ugu jiraa ururada arrimaha bulshada ee shiikha dhisan
urrada ugu horeeya aad baan ugu faraxsanahay inay shaqada inta leeg aan mutaysano muddo yar inta leeg een masi badinaya hadalka een ururka seeso een dabcan waan ku faraxsanahay maanta inaan kamid noqdo xubin kamida waana ku maasitihiin de waqti loo baahnaaba digmada u timaadeen xilli loo baahnaaba timaadeen hagaa arimaha bulshada noqoto iyo hadii arimaha caafimaadkaba noqoto waana idu ku mahadnaqayaa maamuska maanta aad u sameeyeen hablaha because habluhu waa laf dhabarta mar walbana way ka muuqmuuqdaan oo ku maasintiin sidaan uga soo dhex muuqanay barnaamijkan maanta waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana sheekh mudane cabdirasaaq cabdullaahi guleed soo jeediyey inay sii laban laabaan shaqada fiican ee ay ka wadaan guud ahaanba gudaha degmadana sheekh iyo deegaanada hoos yimaada isagoo sidoo kalena u mahadnaqay muddadii ay ka shaqeynayeen gudaha degmadana sheekh oo ay la shaqeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmadana sheekh kalena shaqeeyeen dhanka arrimaha bulshada xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi raadinayaa ururka seesa munaasibadana ay ugu soo marti qaadeen oo ah dhiirigelin iyo muxuu ahaayey inay iyagu isku dhiirigeliyaan shaqooyinka ay qabteen si gaarana hablaha ururka ku jira ay ku dhiirigeliyaan marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa runtu shaqada wanaagsana qabateen iyo taguuda bulshada u haysaanba ururka aad iyo aad baan ugu gaadinayaa waa hablo iyanama dhallinyaraa runtii oo hal abuur fiican soo kordhiyey weeye muujiyey isku duubnida iyo muxuu ahaayey sida waxa loo wada qabsan karo ururkana runtii ururka seesana wax muddada kooban uu ka shaqeynayey degmada hal abuuro wax badan oo muxuu ahaaye kaga duwan yahay ururada kale u sameeyey shaqooyin badan oo dowladda hoose qeyb ka tahay runtii oo nagala shaqeeyeyna way jiraan runtii aad iyo aad baan bogaadinayaa hal abuurka wanaagsan ee dhallinyaradu isiyo saa isugu duuban yihiin iyo inay dhexdooda garteen inay ismaamuusaan oo ciddooda wax qabatay hadday hawle yihiin iyo hadday ashkaas yihiinba ay maamuneeyaan oo ay maamuusaan aad iyo aad baan bogaadinayaa shaqadan halkaa kasii wada insha allah cabdikariim ciise cabdullaahi telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliya